السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيقو وإمام الشريف مقعيقو وعبد الله حسن قني أن مقعيقو عذر أحمد كاهين وكميدة شقالها ويلشير انترناشنال وحن هاي كومونيتي هيلت ووكر وحن هالكا كسو جيدين دونا تلوين كسابسان قابك أغوها بون ود أديغا نفت هذا إيا قويس كاغا إيا عرور تاذا إيا كومونيتي قودة هامبا أدوغا إلالين لهيد وغان هرتاجي لهيد كورونا فيروس فيروس كسبب حنون كورونا فيروس أياسي بان وقفا في يبلشو ينكي نقار كورونا فيروس أصيدا كلا الله يقانو كوفيد 19 أيا وحا الله مالين يأينو انتا بادان كوفا فو يضا أو قفبا قف قاتسيو إساقا أو صورا عيا دبعا يرير أو قيان أو كسو بحا أفكا إياسان كقفكا مركا وقفكو هندسا يو أمبا وقفا عيو kuwaasoo ka gali kara afka sanka ama gacanta inta ku taabato adafkaaga taabsiin karto ama ku raaci kara hawada uu qofku qaato marka uu neefsanayo xanuunkan ayaa waxa aad qaaday waxa aad faafin kartaa adoon isku arag calaamadahiisa ama adoon wax xanuuna dareemin ayaad xanuunkan qabi kartaa ka hortaga ayaa waxay ka wanaagsan tahay daaweynta rasuulku wuxuu yiri sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhaharadu waa iimaanka nuski nadaafadu waa qayb aasaasi u ah qofka muslimka ah diintiisa iimaankiisa caafimaadkiisa aan cudurkan coronavirus ka adduunka ku baahay sidee ayaad naftaada uga ilaalin kartaa ama sideenu nafteena uga ilaalin karnaa waxaynu uga ilaalin karnaa inagoo ku dadaala gacmaheena dhaqana oo saabuun iyo biyo diiran qofkii heli kara marka ku dhaqo oo ku dhaqo gacmihiisa iyo in kimikadan ilaalisa jeermiska ama ka disha gacmaha ee leeyda sanitizerka ka hadaa haysatana waad isticmaali kartaa waxa kamida inaad siga ilaaliso inaadan taabanin sankaaga inaadan taabanin afkaaga inaadan indhahaaga taabanin inaad ka fogaato dadka 6 feet ama 6 talaabo aad ka fogaato dadka si ayna neftiin isu gaarin ama marka aad hadlayso haday wax ka finiinaan uuna u gaarin sidaas ka mid ah siyaalaha la isku qaatsiyo rasuulkeena sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wuxuu yiri qofka rumaysan ilaahay iyo maalinka aakhiro waa inuu san dhibaateynin dariskiisa taasoo ay ka dhigan tahay in aad bulshada dhan waa dariska marka si loo feeriyo aad ilaaliso caafimaadkooda iyo dantooda guud calaamadaha cudurkan lagu garto waxa kamida qandho ama xumad qufac neefsashada oo kugu adkaata ama kugu cuslaata hadaba hadii aad calaamadahan isku aragto ama aad u maleynayso inaad qabto coronavirus maxaa lagaaga baahan inaad sameyso waa inaad guriga joogto si u yaraado faafitaanka xanuunkani hana ka bixin guriga adoo gargaar caafimaad raadsanaya mooyaane hadii xaaladaadu aragtay in aad u sii cuslaanayso si degdeg ah u wac 911 hadii aad qofkana la nooshahay waxaad ku dadaashaa si aadan qofka isu qaadsiinin inaad kala fogaataan tusaale ahaan inaad 200 kala seexataan musqusha haddaad haysataan musqulo badan inaydaan isla isticmaalin suxuunta lafteeda la isla isticmaaliyo inaydaan isla isticmaalin intaas dhan waxaa loo sameeyaa caafimaadka haddaydaan haysanin macluumaadka aan sheegayno musquluhu idinku yar yihiin hal xabay yihiin tusaale ahaan isku daya qof waliba markuu galo inuu aad iyo aad u nadiifiyo una kalingareeyo rasuulkeena sallallahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay qof caafimaad qaba yuusan dhex gelin muxuu ahaa qof aan caafimaad qabin bimacnaa in la kala ilaaliyo weeyaan waxaa kaloo rasuulku uu yidhi sallallahu calayhi waalihi wasalama qofka qaba cudurrada gaar ahaan cudurrada faafaya ha uga cararo sida muxuu ahaa looga cararo libaaxa taa micnaheedu waxa weeye cudurrada faafaya inaan ku dadaalno inaynaan isqaadsiinin sidaas weeye macnaheedu waxaa ka mid ah oo lagaa rabaa inaad aad iyo aad uga taxadirto oo aad si fiican u nadiifiso meelaha had iyo jeer gacmuhu gaadhaan sida albaabka oo kale hadda albaabka oo kale dhowr ruux baa taa taabanaysa cuduradii baa ku hadhi kara ama bakteriyadii baa ku hadhi karta inaad aad iyo aad u nadiifiso hadday gurigaaga dhexdiisa tahay iyo hadday dibadda tahayba meelaha aad loo taabto inaad nadiifiso waxaa ka mid a haddii hindhisa ay ku qabato inaad gacantaada saa ugu daboosho haddii aad tiish ama warqad aad isticmaasho inaad qashinka ku hubsato kolkaa ka bacdi aad si fiican gacmahaaga 20 daqiiqo aad biyaha kulul ama saabuunta aad aad ugu dhaqdo ayaa laga rabaa haddii aad isku aragto calaamadahan
hubi inaad nasasho iyo hurdo kugu filan hesho biyo badan cabto si uu jirkaaga isugu diyaariyo si uu iskaga difaaco fayraskan een isticmaal Tylenol ama sharoobada hargabka oo kale sidii markii hore hargabka ku hayay waxyaalaha isticmaal jirtay oo kala isticmaalaysa hadii aad isku aad iska shakisan tahay inay waxyaalahan oo kala cudurkan oo kale uu ku hayo wajiga xiro hadii aad qof jiraan caawinayso oo cudurkan u hayo oo kalena isagana wajiga wad xidhanaysaa aadna wad u taxadiraysaa farxalkiina sidii umad u wadaysaa gacmaha dhaqidii iyadana hadii aad isku aragto calaamadaha coronavirus waxa muhiim ah inaad u fiirsato calaamadahaasi si ay isku bedelayaan miyay ka sii darayaan oo ay kugu sii xumaanayaan miyaad ka soo raadsanaysaa oo soo landaanaysaa haddii aad u aragto inay lagama maarmaan tahay inaad dhakhtarka booqato marka hore dhakhtarka sii wac u sii sheeg inaad iskaga shakisan tahay coronavirus oo aad ku sii socoto si ay kugu sii diyaargaroobaan maxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso haddii aad tahay dadka u nugul xanuunkan sida dumarka uurkale oo kale sida waayeelka oo kale sida dadka xanuunada joogtada ah xanuunka dadka la nool haddaad ka mid tahay maxaa lagaga baahan inaad samayso dadka waayeelka ah ee qaba cudurrada joogtada ah ama cudurrada aan bixin ay ka mid yihiin wadna xanuunka xanuunada ku dhaca sambabada ayaa ka mid ah dadka halista ugu jira xanuunkan coronaviruska haddaba haddii aad ka mid tahay dadkan guriga joog meelna ha u bixin safar muhiim aan ahayn ha gelin haddii aa loo baahdo inaad guriga maxuuayeed ka baxdid ha noqoto marka keliyaed gargaar caafimaad aad raadsanaysid haddii lagu yidhahdo guriga joog ha ka bixin waa inaad dawooyin kugu filan ka qaadato maxuuaye dhakhtarkaaga si ay kugu filnaadaan inta aad guriga joogtid haddii aad u baahatid inaad dhakhtarka tagtid inaad markiiba iska tagtid maaha waa inaad sii wacdo dhakhtarka ood u sheegto inaad iskaga shakisan tahay xanuunkaas aad rabto inaad dhakhtarka timaado haddii aad isku aragto calaamadahan kor ku soo sheegnay ee lagu garto xanuunkan coronaviruska maxaad samaynaysaa waxaad yeelaysaa nasiib darro maadaama ay waddanka aada ugu yar tahay qalabka lagu baadho coronaviruska ee yaala maxuuaye dhakhtaradeenna waxaa la baadhayaa uun dad gaar ah oo muhiimadda la siiyey dadka waxaa ka mid a dhakhaatiirta ama dadka shaqaalaha caafimaadka dadka waxaa ka mid a dadka ka shaqeeya dadka cusbitaalada yaala dadka waxaa ka mid a dadka maxuuaye lagu xanaaneeyo guryaha maxuuaye lagu xanaaneeyo dadka waayeelka iyo waxaas ayaa ka mid a markaa dadkaasaa muhiimadda la saarayaa haddaad dadkaa ka mid tahay oo dhakhtarka joogto isbaad haddii aana dadkaa ka mid ah inood guriga joogto calaamadaha isku aragto waxaa lagu talinaya inaad guriga joogto oona soo bixin ilaa aad u aragto mooyaane in xaaladaada ama naftaadu halis ku jirto markaas maxuuaye ayuunbaad dhakhtarka aadi kartaa laakiin waxaad u baahan tahay 14 cisho inaad isku karantimayso guriga oonaad guriga kasoo bixin haddaad calaamadahana aad isku aragtid muddada 14 cishaana aanad guriga ka tegin haddii aad rabto ama aad u baahan tahay inaad macluumaad dheeraada aad hesho oo ku saabsan maxuuhaya xanuunkan coronavirus fadlan booqo maxuuhaya websitekan oo ah cdc.gov/covid-19 la wadaag macluumaadkan qoyskaaga asxaabtaada iyo qof kasto maxuuhaya aad garanaysid waqtigan adag ee aan ku jirno waxaa muhiima inaan caawino bulshada qaybaheeda tabarta daran sida dadka maskaxda ka xanuunsan oo in fara badan oo ka mid ah ayna talooyinka qaadan karin ama fahmiba karinba waxaa kaloo muhiima inaan caawino dadka curyaamiinta ah oo aan laga yaabo inaysan soo adeegan karin gurigoodana aysan ka bixi karin waxaa kaloo muhiima inaan caawino dadka waayeelka ah ama loo bixiyo sinyariska ee iyaguna in fara badan oo ka mid ah aan muxuu iscaawin karin inaan caawino waqtigan oo kale waxaan u baahannahay inaan isu damqanno isuna gurmano ayaynu u baahannahay dadkaas si goonia u tabarta daranna cid kaloo u maqan ma jirto waxaa kaloo muhiima inaan dareenno guud ahaan qofka muslimka xilka saaranu waxa weeye sida uu yihi nabigu sallallahu calayhi waalihi wasalama qofku inuusan cidna dhibaato u geysanin isagana dhibka soo gaaraya uu iska ilaaliyo
هدي أي سكر دان معلومات دارا دا وانسيجوك تانو يدين سو يدين سعسين دونا معلومات كوسابسنا حنوك كورونا فيروس يسلو داوين يسلو جهر تجيو إن أنت كهر رئيس هدي أضربتو معلومات كنا نمك دلو ورجنو قرال أه واحد كلمة يس إن حاية فرين قرال هانو جوسا درتنا بركان 6124742290 ليه حلبا أفر تطبا أفر لبا لبا سجال إبر هداد تقانيد عد كلاو شنان لهيد إن أي نمبر إن حاية معلومات قرال هلان إسلا نمبر كان سي إن هأوسو دران حاية كلمة ها أما يس نمبر كان 6124742290 ليه حلبا أفر تطبا أفر لبا لبا سجال إبر